ayaa waxaa dhacaysa waxaan xasuusinaynaa inaan arki jirnay cabdi ilay oo dhahaya anaa ONLF waa calaamad ka mid ah calaacal cadow jabay calaamadaas macquul ma ahan in aan ka sugno qof kasta oo reer ogaadeenya soomaalida ogaadeenya ah ama soomaalida soomaaliya ah inuu ka markhaati kaco guusha halganka ONLF waayo taariikhdu mana soo warinin rasuul la wada raacay waayo inta allah khayrka la maagay keliya ayaa xaqa fahamta sidaas daraadeed aan xasuusanno in taageerada halganka ONLF uu yahay xaqa iyo khayrkana rabbi qofuu la maagay keliyaha qaata dabadhilifyada iyo gumaysiga waxa keliya oo ay soo bandhigaan waa jidka jigjigal oo loo duubay sida goolasha marka ay dhashaan kaamarada dhinac kasta la isaga tuso oo qofka aan banooniga iyo xeerarkiisa aqoonin uu moodahaya 4 gool inay dhalatay halka qofka yaqaana banooniga iyo shuruucdiisa uu garan karo in hal gool ay tahay waxa hadba jiha la iska tusayaa wax kasta oo baadil ah waa la sugaa ayaga ayaa iska baabaa waana sababta keentay in maanta jigjiga lagu kala cararahayo programkan 2014kii bay ahayd markii aan qoray oo la soo daayay iyo hase ahaatee maanta waad aragtaan jigjiga waxaa ka socda kuwii awal u adeegi jiray cabdi ile ayaa calamo inta soo qaatay Ethiopia waxay leeyihiin kacdoon baan wadnaa kacdoon ma wadaan ee gumaysigiibaa wuxuu isleeyahay u dirsaday oo ay u kala dhuuman hayaan ma ahan inay kacdoon xornimo iyo sharaf hankeeda wadaan waayo calankii Tigreega ayaa gadaal ugu yaala maalin dhaweytana waxay dhaheen calankii Tigreega waan iska bedelnay calankii gobolkan qaadana ayagu kilil bay dhahayaan ilaahay baa idin ku dhaarshay qof wali kalmada kilil isticmaalaya gobonimo macnaheed ma fahamsan yahay sida biil yiri heerka 8aad halganka dabaaldegiisa buu yiri kuma xirna guulaha uu halganku sida tooska u keenay ee halganku wuxuu la dabaaldegaa hirar kale oo lug ku leh iyo dhacdooyin kale oo saameyn ku leh tusaale maanta waxa oromada ka socda iyo amxaaro iyo abasiin iyo dadkii loo soo xirxiray waan u jeednaa waa exactly sida uu Bill Mayer u sheegay wuxuu yiri waa idinkugu celinayaa sida ay u qoran tahay Bill wuxuu yiri heerka 8aad halganka dabaaldegiisu kuma xirna guulihiisa ee waxa kale oo uu halganku la dabaaldegaa hirar halganka lug ku leh ama dhacdooyin ka dhaca bulshooyinka halganka ku xeeran waxaan u jeednaa arrintaas miyaanay ahayn sida Bill yiri heerka 8aad dabaaldega guushu kuma koobna halganka kaliya ee wuxuu la dabaaldegaa bulshooyinka ku xeeran arrintaasi soo hadalkii Bill ma taagna haddaad aragtid Ethiopia waxa ka socda iyo dareenkii bulshadii Soomaaliyeed oo soo noolaanaya miyaysan cadayn u ahayn arrintii Bill sheegayay oo ahayd inuu halganka heerkii 8aad maanta marahayo Bill hadalkiisa sii watay wuxuu yiri haddaad ka shakisa halgankaaga iyo meesha uu socdo fiiri raadka ama masawirka halgamada guuleysta webiga halganku wuu leexleexdaa biyuhu waa kala tagaan jaha aanan loogu talagelin bay aadaan waxaaba laga yaabaa in lagu aaminsiiyo in aad lunsan tahay ama aad adiga laftigaaga iska shakidid waxa laga iska shakidid in sidaan wax lagu keeni karo markaas oo kale buu leeyahay u soo noqo raadadka ama musawirada halgamada guuleysta waana sababta uu buuggan u qoray si qofku uu ogaado inuu halgankiisu ku socdo jidadka halgamada guuleysta walaalayaal waa idin salaamayaa waa barnaamijkii baraaruga bulshada oo maanta ciwaankiisu ahaa maxaa la gudboon Soomaalida shacabka Soomaalida ogaadeenya iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaad ka shakidid halgankaaga buu yiri meesha u socdo fiiri masawirka halgamada guuleysta
webigu waxay noo joogtay inuu yidhi webiga halganku waa leexleexdaa, biyuhu waa kala tagaan, jiha aana laga filaynin bay aadaan. waxaa laga yaabaa in lagu aaminsiiyo inaad lunsan tahay ama aad adiga iska shakisid in sidaan wax lagu keeni karo. markaas oo kaluu leeyahay usoo noqo musawirka halgamada guurista. sida biil yidhi oo kale, halganka ONLF waa lagu kala baxa. waxaa run ah in webiga halganku leexleexdo, waayo 1993 waxay dadka reer Ogaadenya qaarkii waqtigaas gaaray ama garanahaya usoo joogeen ayaga oo codeeyay codeyn cadaalada. dadka reer Ogaadenyana waxay usoo joogeen baarlamaan ay iyagu doorteen oo si sharci ah wax ugu kala xukumahaya. waxaa xaqiiqa ah maalintaas webiga halganku inuu bixiyay miro lagu faano, dad badanna ay ONLF kusoo biireen. waxaa ka dambeeyay waqti la is imtixaamay oo halgankii lagu kala baxay oo maaragtay dhuunku garaadle iyo caloolku garaadle iyo kulli ay ka hareen. waan la soconnaa maaragtay jiga roob baa ka da-ay iyo sidii Soomaali ugu yaacaysay. biil wuxuu yidhi meel aan laga filaynin ayaa webiga halganku aadaa. sidaasi si lamida ayaan u aragnay dad shalayta ONLF diindaro ku dhaliilahayay oo jihaadkii soo jireenka ahaa joojiyey, xafladana ku bedeshay iyo nabad baan qaadana. arrintaasi miyaanay caddayn u ahayn halganka ONLF inuu ku socdo jid saxa oo xaqa? waxaan kale oo aan aragnaa Soomaalidii wadaninimada sheeganaysay oo dhan in ay kulligood isku raaceen ONLF in lala diriro si ay Ethiopia credit uga helaan. waxaaba nasiib darro ah qaar badan oo sheeganhaya wadaniyiin waxay yiraahdaan oo hoos inta noola hadlaan, si toosa idinma taageeri karno, laakiin niyadda waan idinkala jirnaa. laakiin niyadi wax ma bedesho. hase ahaatee qoladaasi waxay ka fiican yihiin qolada babliga inta soo istaagta ku faanta nabadda iyo ammaanka baan Ethiopia iska kaashanaynaa. oo ONLFna saas baan u qabqabanay. annaga oo og in aan taariikhda lagu xusin xornimo baryo ku timid, ayaa haddana waa dhexe waxaa soo baxday oo adduunka qabsaday. dagaal maxaa lagu keeni karaa? ma dagaal baa la iska wadayaa? arrintaasi shaki iyo tashwiish iyo qofku naftiisa ka shakiyo buu yidhi. waan aragnay dadkii halganka badan oo ku jiray in ay dhaanto iyo kaamarooyin ku bedesheen. biil mayer sidii uu sheegay, calaamadaha webiga halganka waa lagu kala baxay oo ONLF. dad badan baan aragnay sida jigjiga iska xaadiriyey. biil waxa kale oo uu sheegay in calaamadaha halganka in dulmiiluhu asagoo wuxuu yidhi ka shirahaya sidii uu u carari lahaa ayuu wuxuu u ekaysiyaa buu yidhi shirkiisa shir duulaana, waayo dulmiiluhu sahal kuma quusanhayo. xataa waxaa rajo uu ka qabaa hadalkiisu inuu niyad jab halganka ku yeelo. sidaa daraaddeed ha niyad jabin buu leeyahay. waqtiga uu kuugu baaqa buu yidhi wadahada, asaga wax awooda oo meel u taalla ma jidhee. adigu wuxuu leeyahay shuruucdii kuu taalay iyo ballamahaagii, shardiyadaadii halganka u yaalay xabad ka mid ah ha ka tanasuli. weliba wuxuu leeyahay hadduu waxyaale kasoo tanasulo oo isu ekaysiiyo nin soo dhowaaday, yuusa sabab kuugu noqon inaad adiguna qeyb ka tanasulisid oo istiraahdi meel dhexdhexaada ha la isugu yimaado. waayo wuxuu yidhi asagu wax alla wixii uu xoog iyo awood lahaa wuu isticmaalay. biil wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Maraykanku sanadkii ugu dambeeyey oo dagaalka Vietnam uu ku jiray, hubka uu ku riday buu yidhi wuxuu ka tiro badnaa dagaalkii koobaad ee adduunka kii uu riday. sidaa daraaddeed biil oo ka mid ahaa dadkii dagaalka in la dhameeyey u dagaalamahaya, markii wuxuu yidhi uu hubkii iyo dagaalkii iyo wixii oo dhan sii xoogeeyey, niyad jab weyn baa nagu dhacay. waxaanan u qaadanay buu yidhi inuu dagaalkii weli hadduuba dagaalkii guniya caar bixiya. sidaan wuxuu yidhi u sugaynay oo isu lahayn annagii ma intii oo kalan haddana dagaal sii wada karnaa baan wuxuu yidhi maanaan ogeyna ilaa marka uu dagaalka iyo xoogga laba jibaarhayu yidhi baariisna wuxuu ka furay buu yidhi wadahadal. sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay markaad aragto buu yidhi gumaysiga asagoo xasuuqa iyo baabi'inta laba jibaaray wadahadalna kuugu baaqay,
ha is oranin buu yiri wax ka tanasul si aad dadka u badbaadiso. gumaysigu wuxuu yiri dadka waxa xaqooda ay ku heli karaan kaliya waa xornimo, inaad wax ka tanasushid ma ahan. wuxuu kale oo leeyahay maaragtay gumaysigu wuxuu yiri asagu ma quusto wuu baqaa, laakiin wuxuu yiri waqtigan buu yiri haddii xitaa wada hadalka lagu kala baxo xoog iyo awood gadaal u taalo ka soo qaadanaya ma jiro. marka walaalayaalow shacabka reer Ogaadenya intii aad soo dhibtoon ka dhan waa la soo dhibtoonteen, intaa soo dagaalami ka dhanna waa soo dagaalanteen. Soomaali inta isugu keentimid bay kulligeed dhabarka idinka garaacday. maanta to laba nasiibaad Itoobiya dheertihiin. waa mare Itoobiya dagaalkii Abasiiniya aad kula jidheen, ummadihii ay gumaysanaysay oo dhan baad kiciseen oo ONLF kiciseen, oo waad la socotaan ra'iisul wasaaraha Abasiiniya inuu yiri ONLF baa waxaan oo dhan ka mas'uul ah. waad kiciseen, Itoobiyaankiina waa wada toosa. waxaa nasiib wanaaga dadkii Soomaaliyeed dareenkoodii waa toosa. waad u jeedaan maalin kasta qalbi dhagax oo kale la dhiibi jiray, qofna kama hadli jirin. laakiin waad u jeedaan in kasta oo dadkii buunbuunahaya aysan wadaninimo ka ahayn, haddana xitaa in munaafiqnimada qaarkood ay ku soo dhuuntaan qalbi dhagax laftigeeda waxay muujinaysaa isbedel dadkii Soomaaliyeed ku yimid. waad u jeedaan Soomaalinimadii inay soo noqonayso, ayagii dowladnimadoodii Soomaalidii soo ceshanayso. Soomaaliyay guul baa soo socota, soo muuqata. waayo ummadii Soomaaliyeed at least ugu yaraan dareenkoodii baa soo noolaaday. waxay soo ogaanayeen inay Abasiiniya cadow tahay baa hadda si babliga Soomaali uga hadli kadhaa. Imaraad inuu cadow yahay bay si babliga uga hadlahayaan. ragga u adeegahayana si babligaha loo toos ah oo aan qarsoodi lahayn baa loo dhaleeceeyaa. arrimahaas oo dhan iyo say Abasiiniya usii kala daadanayso waxa weeye garaafka sharafta iyo guushuna waa noo soo toosahaya, annaga kor buu noogu soo socdaa. Abasiiniya iyo dabadhiifyadoodana hoos buu u socdaa. ilaahay idankiisa waqtiga wuu isbedelayaa. inta shacabka reer Ogaadenya ay samri kareen waa soo samreen. maanta lama joogo waxaan arkaa maalmo badan dhalinyaro ku baaqaya midnimo xaq iyo baadil ma midoobi karaan. qofkii xornimo iyo sharaf u baahan halganka ha ku soo biiro. qofkii xornimo iyo sharaf raba laakiin ONLF aan asagu ku kalsoonayno abuuro jamhad gumaysiga la dirirta, magacaad rabta ula bixe. muhiimadu waa in gumaysiga lala diriro, waa in xornimo la raadsado. xornimadii maantay bay qarka saaran tahay, waana inaysan naga dhicisoobin. ummadda Soomaaliyeed cadowgiinii maantuu jabahayaaye hiiqin mara iyo haraatiba u hadhaya, hilfaha u qaado hilba kala hara. maaragtay koox baa waasaas ku heesi jidhay. marka maanta waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la iskaashado, la isu kaashado gumaysigaas israacintiisa. iyo maaragtay wax la dhihi karo xaq iyo baadilna ma midoobi karaan. ninkii shalay dambiilaha ahaa caruurta iyo gabdhaha xoogahayay asagay maanta dantiisa tahay inuu halganka soo raaco oo toobad keeno. awalba ONLF qof u yimid iyo mid ku soo biiray ma aysan diidi jirin, mana dhibaateyn jirin. qolyaha kale oo yiraahda shir Nairobi ku qabanayo qalin baan ku dagaalamayna, calaamada ONLF baa qalin iyo qori ka samaysan. marka waxaas oo dhan waa sidii biil sheegahayay oo yiri dad badan baa iska soo kici doona oo hiyi raaca oo aan maaragtay ka warqabin halgankan iyo raadkiisii ka warqabin, oo maaragtay isdhahaya guushan yaa lagaaga hormari. waxba macnaa male, laab la kac xumbo iyo xiisaba waa dhamaadaan baa reexa markuu maahi jireen. marka sidaa daraadeed qof kasta oo laab la kac halgan ku soo galay ku wadi mahayo, waayo halgan waa hawl kulul iyo dhib iyo rafaad. dhib iyo rafaadna qof mabda' laha oo adkaysta. ilaahay baa idinku dhaarshe Soomaalida iyadoo og inay gumaysigu Itoobiya ay cadow tahay bay kulli waxay ugu tagahayaan hebel ku xumee. haddii uu halganka ONLF aysan halgan mabda' iyo hadaf la ahayn, soo ayana markii maalin kasta Hargeysa, Boosaaso iyo Xamar iyo gaalkacyo iyo beledweyne meel kasta lagana dhiibo laguna dilo, soo isma dhahdeen war Soomaali waatana gumaysi bay kulligeed u jabsatay. idinkaaba dadkiina qaar amxaariga yaqaana idinku jira iyo Tigreega yaa la idinkaga dheerayn.
ma dhahayaan, waayo hadaf bay u taagan yihiin mabda. sidaa daraadeed qof kasta oo laablakac Ethiopia waa dumaysaa maanta urur aan sii samaysto boos celiso. biyaha xaafadaha markay ka go-aan baa waxaan samaysan jirnay weel baa la dhigan jiray si aad tiraahday shaygaana boos celis ii yaalay. waa shay aad ogtahay inuusan biyo qaadi karin, koob yar iyo kab iyo waxbaa la dhigan hayaa, waxba ma qaado, laakiin boos celis aad usii dhigatay meesha inaa hadhow ku doodo meeshaan anaa taagnaa weelkaana boos celis ii yaalay. waxaan ururada hadda la abuurahayo dhanna waa boos celis. boos celis marka hadhowto meesha rag wax ku qaybsan hayo waxba ma ka tariyo, mana soo muuqan hayo. laakiin ummadda yaan xoogeeda la kala jabin. ummaddu midnimo bay wax ku tara kartaa. waa been Soomaalidu mid keligiis meel kasoo muuqan kara ma jiro. hadday 27 sano baan waxaan arki lahayn qabiil xornimo qaatay oo meelu istaagay oo xornimiyo sharaf sheegtay. waa been. macna maleh state iyo wax mataraland oo dhisan oo dhan kulligood abasiiniyu dabadhilif u yahay oo mataqaanaa kibilka u geeyaa oo canshuurta u geeyaa oo mataqaanaa usoo sujuudaan. sidaa daraadeed sharafta Soomaalidu waxay ku leedahay midnimo. ilkaha waad aragteen walaalayaalo, iliga ugu quruxda badan hadduu keligiis yahay muxuu qaban karaa? waxba ma qaban karo. ilig hadduu kaa maqan yahayna intii kale oo dhan oo kuu hartay macno samayn mayso, waayo iligaas meeshiisa waa banaanaanaysaa. sidaa daraadeed midnimadu waa saas, lama kala maarmo. ummadda hal koox hadday maqan tahay waa u dheeliyeysaa, waana isu dheeliyeysaa. sidaa daraadeed ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo sharaf iyo gobonnimadu waxaas oo dhan walaalaysiga iyo jacaylka iyo isu imaanshahay ku jidhaa. cadowgeenii maanta wuu jabahayaa. waad u jeedeen inay si official ah Chineskii shiilaaba joogay ay qalabkoodii ula baxeen oo dhaheen meeshaan habeen kasta xabadu ka socoto inta anagu tuubooyin ka rakibno ma geyn karno Jabuuti. bishii horena waad u jeedeen Ethiopia si toos inay dhahday tuubooyinka aan Jabuuti ka dhisaynay waa joojinay, oo maaragta kharash uma hayno. maalin kastana waxaan aragnaa website-da Soomaalida website inta soo sawira tuubooyin meel lagu xirxirahayo internetka meel kasta laga soo qaadi karaa. yiraahda Ethiopia waxay shidaalka ogaadeen shidaalka kili kala soo baxaysa ila ogaadeen ma dhihi karaan, waayo kalmada ogaadeen waxay ka mid tahay lahaanshihii dhulka. ma ogtihiin dabadhilifyada dabaqoodhiga kalmadaas ma isticmaalaan, waayo Tigreegu waxay hadda way ka xanaaqaan. marka walaalayaa waxaad ogaataan heerkaasa xaal marahaya. Ethiopia way joojisay dhismihii ay isku dayeysay inay Jabuuti kasoo xirto. wiigaana waxaa shiilaaba ka guuray Chineskii oo yiri meeshaani meel wax laga keeni kara ma ahan. ummadda Soomaaliyeed ha ku kalsoonaato sharafta iyo gobonnimada oo NLF keentay, hana garab istaageen. maantay waxay soo hay waqti dheer oo Soomaali hurday oo Soomaali sii jeeday bay xabada kaligood la hortaagnaayeen gumaysiga. waliba gumaysigu markaas super power oo America ah garab ka haysta. maantayto gumaysigii meel uu ula tacaalo buula ayaha, laba uu isu keeno buula ayaha. ilaahay xaggiisaan rajaynaynaa inay ku kala tagayso. Soomaaliyey aan isdiyaarino, aan mataqaanaa maaragtay intaas walaalayaal idinkaga tagayaa. gumaysigan dumahaya aan isu diyaarino. walaalnimada iyo gobonnimada dowladeeda soo celinteeda aan dhageyso, aan ka qayb galno, aan ogaano inaad maantay dowladnimada la taageero macnaheedu maaha asxaan farmaajiya khayr loo sameeyay. ma ahan adduunka adoo ugu nacab baad waa lagu khasban yahay inaan dowlad samaysano. kuwa dhahaya mucaarad soo lama noqon karo, waqtigan waqti la is mucaarada ma joogo, waqti la is dhicin baa jira. waqti waxaa jira dadka nasabka ah ay sagarnaqsan gobonnimada. waqtiga dadku ay waqtigan wuxuu qarankeenii baa qabri laga soo saaraya. waqti la isgarnaqsado ma la joogo. Soomaalidu waad la socotaan dadka gobonnimada lahaa oo Soomaalida hore sharafta lahayd. qabiiladu markay isdagaalhayaan, abaar hadday dhacdo, dagaalka qoladii abaartu dhulkooda ka dhacday waa la joojin jiray, lama weerari jirin ilaa ma roob u da'o. xitaa hadday soo guuraan lagama aarsan jirinin.
walaalayaal maanta dowladnimada soomaaliya waxay u baahan tahay in la garab qabto, in la nooleeyo. waad u jeedaan shacabkii soomaaliyeed, shacabkii reer gaalkacyo waad u jeedaan maanta iyagoo wada jira. sharafta ay maaragtay ma ahan yaan la moodin farmaajo jacaylkiisa keliya dadka inay meesha u yimaadeen. soomaaliya dowladnimay dareen shacabkii soomaaliyeed. arrintaas waa inaan iskaashanaa, waayo dowladdu haddii nimanka hogaamiya iyadoo dowladnimo noo dhisantahay aan iska bedelayno waan iska bedeli karnaa. laakiin dowladnimo hadday aysan noo dhisnayn nin kastoo la keenaa macno samayn mahayo. adduunkana maanta waa la isliqahayaa oo ujeedaan nibcada iyo barwaaqada dhulka iyaga ku taalla waa loo soo jilba jabsada. aan iskaashano, aan iswalaalaysano, aan noqono kuwii mataqaanaa cadowgooda meel uga soo wada jeesta. marka insha allahu dee maaragtay waxaan idinkugu soo gabagabeynhayaa aan ilaahay baryadiisa badino, hana la iskaashado, meel loo kala socdana ma jiro. waa in la ogaadaa qarannimadu waa ilkahoo kale. ilig qofka hadduu ka maqan yahay quruxdiisii qayb baa maqan, soo maahan. hal iliga ilkaha ugu qurxuuna keliga haddii meel la istaajiyo waxba tari mahayo. marka sidaas daraadeed insha allahu waxaan idinku gabagabeynayaa barnaamijkeenii baraaruga bulshadaad naga socotaan. guul iyo gobonimo, habeeniyo maalin waxaanu taaganahay oo isuba bedelaynaa wacyigelinta iyo soo nooleynta sharaftii ummadda soomaaliyeed. yaanaan isdhiibin, yaanaan quusanin. nin ilaah lama quustaa la yiri. insha allahu guul iyo gobonimo iyo gacmo furan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.